ciidan laga keenay waddanka eritrea ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha ee aadan cabdulle cusmaan aadan cadde ee magaalada muqdisho xogtan ayaan doonayaa saaxiibyael tirada ciidanka iyo sidoo kale wararka ugu dambeeyey ee laga helayo ciidamadii ku maqnaa gebi ahaantood wadankaasi eritrea waxaan idin kula wadaagayaa xogtan soo dhawaada hadii uu muuqaalka idin soo gaarana sii sheer garaya oo saaxiibadiina lasii wadaaga mar kale soo dhawaada madaxweynaha jumhuuiyadda federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa safar labo maalmood qaatay waxa uu ku joogay wadankaasi eritrea halkaas inta uu ku sugnaa waxa uu la kulmay qeybaha kala duwan ee ciidamada badda cirka iyo dhulka kuwaasi oo tababar ku qaadanayay shantii sano ee lasoo dhaafay waddankaasi eriterea qaarkood waxa ay ku sugnaayeen halkaas muddo saddex sano ah halka kuwa kalena afar sano ay ka maqan yihiin eheladooda dowladdii hore ee dalka gaar ahaana uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee dalka maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa ciidan ku dhow shan kun oo ciidan waxa ay geystay gudaha waddankaasi eritrea xilligaas oo uu mucaarad ahaa madaxweyneha xilligan xasan sheekh maxamuud waxa uu tilmaamayay inay ciidamadu ka qayb galeen dagaallo ka kala dhacay etoobiya iyo meelo kale oo ka tirsan caalamka gaar ahaan waddankaasi eritarea laakiin markii uu xilka la wareegay kadib waxa uu halkaasi ku booqday ciidamadan oo qaarkood iyagu markaasi ka mid ahaa kuwa tababar ku jiray halka kuwa kalena gebi ahaantood ba ay dhamaysteen muddo maalmo ah ayuu halkaasi ku sugnaa oo uu kulamo kala duwan la qaadanayay madaxda wadankaasi eritrea ou ugu horeeyo madaxweyneha wadanka eritria asiyaasoha werki muddo laba jeer aha ma saddex jeer oo uu ku lalaabtay ugu dambeen waxa ugu dambeysay maalinimadii arbacadii iyo sidoo kale maalinimadii talaadada ahayd iyadoo halkaas kulamadii kala duwanaa e uula soo qaatay madaxda wadankaasi eritrea gaar ahaana madaxweyneha wadankaas asiyasoha worki uu kala hadlay sidii ciidamada dib loogu soo celin lahaa caasimadda dalka gaar ahaanna gu waa guud ahaanba soomaaliya si ay kaga qayb galaan dagaalka xilligan lagula jiro shabaab maanta waxaa lagu soo warramayaa in ciidamo ka tirsan kuwaasi laga soo dejiyey madaarka diyaaradaha ee aadan cabdulle cusmaan ee aadan caddi ciidamadan ayaa tiradooda aanan la ogeyn laakiin waxa ay kor u dhaafayaan kun askari iyadoo sidoo kale ay jiraan ciidamo kale oo ku sugan gudaha waddankaas oo iyagana dhowaan la filayo in laga soo dejiyo magaalada muqdisho si ay qayb kaga noqdaan howlgallada xilligan socda waxaa la tilmaamay ciidamadan inay gebi ahaantoodba u dhammaystaran yihiin agabkooda ciidan sidoo kalena dhowaan loo qeybin doono hubkooda si ay kaga qaybgalaan dagaalka xilligan lagula jiro shabaab waxaa lagu biirin doonaa dagaalada xilligan ka socda gobollada galgaduud mudug shabeellada dhexe iyo hiiraan waana meelaha ugu badan ee xilligan la doonayo in ciidamadu ay gaaraan xogo soo baxaya ayaa tilmaamaya in ciidamadu ay geli doonaan fasax kooban inkastoo aanan wararkaasi aan la xaqiijin karin haddana maadaama uu dagaal dalka ka socdo waxaa la filaya in si deg deg ah furimaha dagaalka loo gaarsiiyo ehelada ciidamadan ayaa in muddo ahba warbaahintan la hadlayay iyagoo madaxda dalka ka dalbanayay inay helaan wiilashooda sidoo kalena amaba raadadkooda xitaa ay helaan maadaama muddo afar sanaa iyo inka badan qaarkood ay eheladooda ka maqan yihiin qeybtii ugu horreysay oo saddex kun ciidan ahaa ayaa dalka la keenay kuwaasi oo xiligan dagaal kula jira dagaalamayaasha al-shabaab sidoo kale ciidamadan ayaa iyagana aanan la ogeyn tiri ahaantood waxaana la filayaa in saacadaha soo socda maalmaha soo socda ay gaaraan furimaha dagaal ee gobollada galgaduud iyo mudug ee dowlad goboleedkaasi galmudug si ay qeyb kaga noqdaan ciidamada howlgalka xilligan ka wada deegaanada maamul goboleedkaasi wuxuu kusoo korra saaxiib yaal xogahan iyo xilliga kale ee la keeni doono ciidamadan waxaana idin kugu soo gudbin doonaa barnaamiayadiin wararkeena dambe ee soo aadan